maanta waa maalin ciid waa maalin farxad badan waa maalin aan leenahay ciid mubaarak umada islaamka meel ay joogaanbo umada xajka joogto oo maanta xajinay xajkooda uu dhacayo maanta ayagana waan u hambalyeynay ilaahay inuu ka aqbalo annagana ilaahay naga aqbalo waxaan meeshan isugu imaanay maanta waxaan ka hadalnaa arrimo kale arrimo qaad baan ka hadalnay iyo arrimaha magookaha umada soomaali waddankan joogto iyo meel ay joogaanbo waxaa lagu imtixaamay bahalkaasayto la dhaho maqooqaa iyo qaad maqooqaaga qaad uu ka xun yahay haddiina ogeen maqooqaaga muxuu la mid yahay bangiga la dhuuqaayo yuu la mid yahay marka waxaan rabnaa ummadda meelay joogaanbo inay arrintaasayto ka hor tagaan sidii loola dagaali lahaa qaadkaasayto maxaa yeele bahalkaa waxaa cunaya ilma 15 jir ah 16 jir ah 17 jir oo hadda iskuul aan dhammaynin oo fikraddooda idil bahalkaasayto uma mashquuliya marka waxaan leenahay arrintaasayto soomaali haddaad tihiin afkan annagu nagu yaalla dowladda hadday tiraan qaad baalka waa xalaal afka annagu nagu yaalla lacagtana annaka iska leh wax nagu laasimaaya ma jirto waan diidi karnaa annagoo idil baa ka hortegana nin walba ninka cunuga cunayana nin baa dhale iyo hooyaa dhashay way ka hortegi kartaa waxay dhihi kartaa baalkan ma cuni kartid culummadana waxaan rabnaa meelay istaagaanba masaajidaha inay ka hadlaan arrintaneyto wasaasiga meel uu istaagaa barse inaad dhigtiin oo baalkaasayto ka hadashiin sidaan oola jihaadi lahayn baalkan jihaad buu u baahan yahay haddii lala jihaadi waayo dhib weyn baa imaan magaaladan hadda waxaan maqalnay bengi baa lagu dhex gadaa tuulooyinka dhexdeeda waa nasiib darro ummad islaan inaan balaayadaasayto aan maarata aan xoolo ka xooleyna ku lamaqino midda labaad madaxweyne ku-xigeenka waddankan aan baaraynaynaa sababta ay tahay ninkii aan soo doorayna aan madaxweyne ku-xigeenaha madaxweyne ku-xigeenka waxaa la rabaa markuu madaxweynaha meesha ka baxo inuu asaga safkii uu galo inuu maantana kala qaybay waddankaneyta uu dhaho nin walbo maxaa la siini xisaabta maxaa lagu xisaabtami xoolaha baa lagu xisaabtami kura dhaqaalihii waddanka soo galay kuraa lagu xisaabtami ayagana waddankaneyta 1963 ilaa maanta dhaqaalaha waddankooda gala iyo annaka udhankeena gala isma leh waddo meel ay wada hadda markan buuriyi bay duduminayaen sife ay waddada usoo dhaweysaan waddada u mariyaan intay meel kale waayaan say u dhisaayeen marka haddana inay la dhaxoole inta imaanayeen countiga u imaanayeen cdf ta u imaanaysay inuu ka hadlo uu dhaho xoolahaasayto nimanka qalad bay u hadlayeen waa nasiib daro weyn waxaan leenahay madaxweynaha waddanka 2027 rigaada gichaago hadduu ku yahay deputy president uu ku yahay kuma dooranayno ninkaa waa inuu qadka ka saaro oo nin kale uu doonto hadday kukuya tahay kukuya kalaa doonto annaga qoyska kukuya la dhaho colna ma qabno xumaan uma qabno waa niman jiiraan aannahay waa niman wadani ah waddankeena iskula jiro imbiyaal fara badan oo kikuyo kasoo horjoodaan arrintiisana way jiraan oo one man one shilling one vote ka uu leeh one man one shilling one vote annaga maxaa waaye kuraha annaka aan haysano waa yarta marka maxaa waaye biyo ma helayno lacagtan hadda noola keenaya ma helayno oo waddanka soo galayso cdf waa nalaga goyni waddooyinka nolooma dhisaayo maxaa yeele xisaabta maxaa la dhihi xisaabta la xisaabtami ayagaa la siini ayagaa loo siini marka waxaan rabnaa inaan cantaana aan ka cambaarayno maalin hore khamiistii wixii la akhriya waa budget dhaqaalaha waddanka sidii loo isticmaali laakiin lacagtaas sidii loo heli lahaa weli miiska lama keenin lacagtaas sidii loo qaadi lahaa finance billkay ku qorantay finance billkana talaadada wixii ka bilowda ayaa lasoo saari wixii tusayso wixii xoolaha sidii loo heli lahaa annaga meeshan waxay iga ballan qaadeen waddooyinka nagta iga ballan qaadeen waddooyinka hadda maanta aan sheegay ka laga ballan qaadeen soo mina fahmin countiga lacagta la keeni laha way ka ballan qaadeen meeshaasay ku jirtaa sitimar lacagta lasoo gelin lahaa aniga way iga ballan qaadeen waddooyinka kale la dhisi lahaa way iga ballan qaadeen waxayaasoo idil lacagta sidii loo heli lahaa yaa la keeni miiska talaadadan soo socoto talaadada arbacada khamiistan ka wada hadli doonaa laakiin waxaa ogaatiin dhaqaalahaas oo idil haddaa rabtiin waa inay finance bill marto finance bill waxyaalo fara badan a ku qaban hal shay ma aha wax shaygoo la marin ma aha wax shaygoo keliya oo isguduwan maaha waxyaalo fara badana ku jiraan wixii waddankeena dhib u keeni waan ka bixinaynaa wixii annaga dan noogu jirto waan marinaynaa insha allah restocking haddaad tiraaho 1.5 billion shillings a restocking baa noogu jirtaa budgetkaasayto oo maalin hore wasiirka akhrinaya waxaa ogaataa budgetkaa la akhrinaya lacagtii countiga imaan lahayd meeshaasay ku jirtaa waxaa ogaataa lacagtii cdf meeshaasay ku jirtaa waddooyinka aan hadda sheegayno idil lacagteeda meeshaasay ka imaan meesha budgetkaasay ku jirtaa marka noodistana idil waqooyi bareed aad leedahay constituency walbay iyo qabtaa inta 18 constituency baa jiraan 3 county baa jira dhaqaalaheeda idil ayadana meeshaasay ku jirtaa annaga waxaa la rabaa waddan haddaanne waddani reer gaaris haddaanne lacagta ay imaato waddankan ay u imaato governorga inaan la xisaabtanno county government lacagta nila keene
انتي ادي تا مسؤوليتنا صارت انا كتاسي نسارنت انا كودل انا لا حسابني نينك ام بي كي امش لعق با لو سو ديبا 160 مليون واي سنتكي انا لا حساب تنتين ور لعقتي لو سو ديبا 160 كي انتي جيس انا ما حنا نغو ديس هدان كو دو ما حنا كو ديساي كركورا انا بولهودن اوتيني إنك حق با اوليدين سو سوما هدان ما حنا كو ديساي ميل فلان انك بول اوتيم بولهودن انك بولهودن تادي انا كو حساب تدين بريجكا بريجكا لبا نوع واي بريجكا وين هدا ديسن ان لو كوكلا لو بدلا كاسا و بلاو شقديس نيمانكا تشاينيس كو وي جوغان نينك بريجكا تو اركي ايو نيمان تشاينيس او جيدكا دينعان كديساين منو ماشي ماشي وبيغا كغو ان لبد ميل وبيغا كغن كولا بوندا ميد كلي دهي كونتراكت كده ولا سو ادفيتايز غري تارق قميص اد ان سو دافنا يالا فوري يالا فوري ماركا نينك كونتراكت لا سيام ان اوغان ان ماركا سيتو سدو باركو اركو بلا بلا ان بسم الله الحمد لله وبين نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين من العائدين من الفائزين ولا ليال تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال waxaan ku darayaa mahshmuuha jazaahu allah khayr arinta uu ka hadlay maqooqada arinta iyada waa arin maartay culimada aad ay oo barihan oo qaylina Soomaal kasto joogto ma dawladdu dhanba macnaha oo maartay meelo badan maartay gabanayaalkii hata aan islaamka ahayn yaa ka qaylinayaan maalmo roo dambeysay darraad waxaan fariisanay culimada waxay la fariistay assembly-ga assembly-ga la fariistay oo culimadii gaar soo dhan oo jehooyin badan ka imaadeen iyo maartay MC-yaalkii iyo maartay ninkii speaker-kii waxa dhanba fariisanay waxa la soo qaaday een wixii gobolaha u fadhdo dawladda MB-ga u fadhdo ku di hal mar in arinta maartay hal meel laga istaago oo aan diidno muqaddaraad meel uu joogaba sidee maartay walaalahayna maartay kaliifi koosta u diidan oo kale anagana u diidna macna arinta maartay waxa weeyaan baalka dhibkiisa badan diimanka islaamka ilaashan shay ba maartay banaanta in la ilaaliyo macna waxa maartay diimanka islaamka waxa ilaaliyaan waxa kamid maartay maalka hadii waxa weeyaan waa dugti maartay muqaddaraadka maalka way baabiyaan sidii boqoqaha iyo maarqaad ku xilamida waxa kamid maartay aqliga aqligana maartu waxa weeyaan uu waara qofka waad aragtay aqligiisa maartu wuxuu ka dhigaya waad ogtiin waxa kamida maartu xagga marcibiga cirdiga ama nasliga wuxuu ku sameeynaa waad ogtiin maartu qaal cunay meel uu galgalay wuxuu sameeynaayo waxa kamida diinta maartu waad ogtiin inaan maartu maartay qof diin maartay maxan ku iraada waxba uma hayo macna qofka maartu qaal cuno oo salaadi wax u hayo maraha marka taqriin walaalayaal maartu intaas oo shay bay maartu diinta kaga hadashay nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu noo sheegay maartu muqaddaraadka dhamaan inuu diin nabiga sallallahu alayhi wasallam marka insha Allah nimanba ilaa soo gaab gaal ayaa haastaan وعلينا إن شاء الله تعالى إن بيجا أنت أوكاه لي وحنكون مهادين إن مانتا إلى ما سبحانه وتعالى ثم إن بيجا مانت ونلسو تكذب جرامك على إبراهيم وعلينا جزاك الله خير وحيا الله من أنو بلن قادنا إلى يكون فضيع وأنا كود عيني عمر داري عباس الله كسيه جزاك الله مركلة إلى أرجع أنا لسو تكتنا وكارجيني لنا جزاكم الله خير وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.